adduunyo ka joog janna leh aakhirana u jiido jannadii firdowsa waa hadal hayska dadka ku nool degmo dalxiiseedkan dooga leh ee ay ku dul degaan daneeyayaasha dalxiiska deegaanka. daroon ayaa daardaar u dul haabanaysa dusha degmo dalxiiseedkan daanta bubiga ku taalla. dalxiisayaal ku dekeynaya isla degmada ayaa durbaano iyo kabankii ku garaacanaya, waxaana marba mar hays ku luuqaynaya saraakiishan oo ay weheliyaan xubnaha degmada. kheyraadkii uu khaaska ku ahaa ee khudradda cagaaran iyo qumbaha qalloocan ee ay qarka u saaran yihiin saytuunka saafiga ahaa iyo cambaha caynba cayn leh ayaa ku dul daadsan daamaha dacalladu buuxaan ee bubiga Shabeelle, Bun iyo Salool ay dhinac yaallaan. khudradda uu caanka ku yahay degmada ayaa halkan lagula galabaysanayaa. kaas mooskii la fuuriyey waaye, kaas mooskii la bislay waaye, mooskan waxaan isticmaalnaa dhowr nooc. waa Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur oo ah gudoomiyaha degmada ayaa mid mid ugu sharaxaya dalxiisayaashan dooga dul fadhiya, waxaana uu sheegayaa in degmada ay caan ku tahay khudradda noocyadeeda kala duwan sida muuska, cambaha, saytuunka iyo kuwo kale oo aan halkan lagu soo koobi karin. dalxiiska adduunka waa maanta, sharaf weyn ay noo tahay in janaan lagu qabto maalin dalxiiska adduunka. maxamed abukar, kan moos ceerin oo la kariyay waaye ku dalxiis, kan mooskii ceerin waaye, kaas mooskii la fuuriyey waaye, kaas mooskii la bislay waaye. mooskan waxaan isticmaalnaa dhowr nooc, sidoo kale kaas bocorkii waaye marna waa karinaynaa, waa la karinaa, marna waxaa lagu darsanaa cuntada, marna asoo dhamaan. ku dalxiis dalkaaga malaay wabi oo soorta lagu cunaayo, muufadii malaayga lagu cuni lahaa, waxyaabahan oo dhan waxa waaye waxa ka baxay beerta waaye. waa daanko fadiqey allaha, sabuulkeedna waa kahay, sabuulka ceerinna waa kahay. dalkaaga ku dalxiis, khudaartan iyo macalmalaageedba waxa waaye deegaankaay ka baxeen, malaagina wabigan kasoo gaadahena, khudaartana beerta ka gurahena, gurigiina waa kahay. marka barwaaqa ilaahna siiyey waaye, nimacdan waxa waaye ilaahan ugu deeqay. burburkii dowladdii kacaanka kadib ma jirin cid ahamiyad gooni ah siisay degmadan, balse kadib qaadashadii nidaamka federaalka waxa ay noqotay degmo ka tilmaaman degmooyinka kale ee gobolka kula yaalla. cumar guxurbaynta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.